aan qof kasta ku salaamayaa magaca iyo mansabka oo halkan ku fadhiyo inteeda hadda halkan joogto oo ugu tuun weeyahay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. War kama furna aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warkiisii. Warkaas war cad ma aha. Dowladda waxaan ka rabnaa hal maray ilduuftay oo go'aankii baarlamaanka labada aqal ka soo gudbay oo madaxweynuhu saxiixay yee hal mar si qalad u ilduuftay oo ay tanazushay. Markaan haddii ay tanazusho waxaan noo dhahan go'aankii Daahir Amiin Jeesow xildhibaan. Intaa waa intaa. Bacdama hadda afurkii la taagan yahay hadal badan halkan kama furna. Waa intii la yiri kaliya waxaan ku soo gabagabayn lahaa nin la yiraahdo aan u malaynaya magaciisa in la yiraahdo Aadan Galeer oo Ilaahay intii qof addoonkiisa ah nimco uu isugu daray oo Ilaahay uu siiyey geel iyo wiilal iyo fardo iyo owlaad tiro badan yaa waxay isqoomeen qoom dadkii ay dad ugu dhowaayeen oo ay ododaag ahaayeen oo ay isbahaysiin badan ahaayeen yay isqoomeen. Ismaaciil Galeer, Aadan Galeer waa subati. Aadan Galeer aa saxsan laga. Aadan Galeer waa laga codbatay. Dabadeedna Aadan wuxuu ahay nin awood leh laakiin markasta xeeladda ay ka soo daahdo. Talo kasta oo la siiyey oo la yiri war Aadanow maanta dadkan waa dadkii wax badan ay naga dhexeeyeen horena wax u tirsanayay haddeerna xaajo kale ay taallo waxaan rabnaa Aadanow maanta nabad in la qaato. Haddii colaad u dhacdo oo mushkiladu timaado ninka ay wax ka daadanayaan oo wax haysta Aadamo waa adiga. Aadam waa nin Ilaahay sida aan sheegay xoolo siiyey laakiin xeeladdu ka daahdee Ilaahay taladii ma helishin. Dabadeedna wixii Aadan waxaa la yidhi intii hore haba la gaaray hadda 98 neef oo geel ah yaa halkan taagan war Aadanow labadaas neef ku dar maanta. Aadan waa diiday haddii muddo la isku haysa war maanta labadaas aan ogolaanno iyo maanta ma ogolaan karno iyo war maanta labadaas haddii la diido waxa xumaana oo laga dhaxli doono yaa ka daraa doontee maanta aan labadaas ogolaanno Ilaahay taladii ma helayshin. Dabadeedna wixii laga digayay yaa dhacay. Colaadii dhacday dee awalba ninkii waxaystay wax ka daadanayeene Aadan xoolihiina waa laga rogtay wiilashiina waa laga laayay dhibaatadii looga diganayana gacmuhu la galay. Wiilashiisa kuwa marda dowliga ah ilmuhu marka ay barwaaqada ku koraan oo xoolo iyagoo aana shaqaysan oo waalidkood iyo adeerkood iyo ehelkood u shaqeeyaan markay ku koraan ma fahmo badna haa mana fikir wacna kuwii marka celi waayey oo ilmihiisa ahaa oo warukaasha la dhihi waayey hawa la joogay ninkii ilmihiisa ugu ragsanaa oo curadka ahaa oo lahaa war abow naga daa war abow maanta colaaha noo qaadin yaa colaadii lagu dilay intuu sanaf bixin marka yuu ninkii dilayey yuu la dardaarmay wuxuu yidhi warniyahu intaana naf bixin dardaarankan iga gaarsii ehelkaygii iyo dadkaygii iyo aabbahay saddex qodob inuu xamaqlo waxaan rabaa si fiican u dhageysataan saddexdan qodob midba mid iga gaarsii buu yidhi aabbahay waxaa iga gaarsiisaa xoolihii iyo hantidii aad dilaysay maanta wiilaha kuu noqdaan intaas aabbahay iga gaarsii walaalkay waxaa iga gaarsiisaa waa kii barwaaqada ku koray oo nacaska ahaa oo la celi waayey oo meelaha doobinaye xaaskayga hadmaalo awalba waxaan loo shaqayn yuu maaragtay ku nacfin jiray ehelkayga waxaa iga gaar adeerkayga waxaa iga gaarsiisaa uu yiri ina adeerow maanta halkaanan alla ninkan dhibkay kusoo gaarsiiyey fariinteedu markay kusoo gaarto wax kale lama samayn kare waa la farsan hal ii aaro yiri hal ii aaro waxaan marka
وحان مركب فرصتها الوقفة إذا سنية ورلوا ذا سنو يانا لغن نقن لبادي آذن قلير يانا لغن نقن لبادي أهلات وآذن قلير أودي ذا يانا سمعتها لغن نقن ولما وحان قدر يا تاريخا هورا ولا نحي لبلد ديدو عالم مهدي الله وسنة كديني عالم مهدي محمد لبادي سنة مركي لغن ديدو يترحوه يهد magaaladan aan joognay korontoduna waa joogtay biyuhuna waa socdeen labadii sano aan diidnay waxay nagu qaadatay 30 sano labada sano oo maanta halkaan taagan walaalayaal oo maanta aan talana seegin horay noo seegtay weelasha barwaaqada ku koray oo xoolo aysan shaqeysan oo adeerada yabtaashadu shaqeeyaan oo meelaha doobinaya yaana maanta talana seejin maanta horta lahayn intaas aan ku soo gabagabeynayaa go'aankuna waa noo go'aankii daahir jeesow haddii dowladdu ka libiqsato maanta waxay maraysaa meesha la yiraahdo hublix first ilmaha maraykanka jooga markay isfeerayaan waa la iswaabiyaa marka waxay fiiriyaan midka koowaad muxuu ahaa hor libiqsada marka hublix first yaa la yiraahdaa annaga yaana maanta nagu dhicin nimankii waxa u mahayaan waa u wareereen waxay maryaan maanta yaa tolahay xilligii dagaalada sokeeye maadaama dowladdii burburtay yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray reer hebel waxaa tihiin aag koowaad reer hebel waxaa tihiin aag labaad reer hebelna aag saddexaad middii oo kalaa maanta taagan hebelow adigu guur maranaaya deg hebelow adigu guur warshadda baasada deg warxasa kheyrow adigu guur dayriila deg runta aan isku sheegno waa sida cabdulaashi xasan uu sheegay wallaahi marnaaya haddii lagu nabadgalo oo dadkii eedda laga galay looga nabadgalo yaa nasiib la leeyahay ragguna raggii maaha xasan kheyrow maxamed kheyre ma tihid ma dagaalami kartid ooda waayow sigana ma tihid ma dagaalami kartid xasan sheekow ma tihid xuseen xaajibood iyo raggii ragahay ma tihid idinku weliba waxaa dheertihiin eeda meel idin taalla waa eedaysatihiin waddankan waxaa idiin taalla magac xun waxaa idiin yaalla sidii axmed fiqe uu sheegay niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaaladii gatay oo mushaarkii ciidikaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoomadii lagu ciyaaraya gatay taariikhdaasaa idiin taalla wallaahi qof idiin soo baxay inuusan jirin waxaan ku soo gabagabeynayaa wartalow labadii halaad oo aadan galayn maanta yaanay naga noqon waa maasatiin aad iyo aad oo maasatiin Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka